Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV Studio ee magaalada Tal London. Waxaan soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad noo barateen inaan hawadiina soo marsiino warbixin naga soo gaaray dalka gudhiisa dabadiisa oo ay akhriyaan uga Maxamed Saciid Saxaaf. Qodobada warkaan kuga haynaa waxa kamid ah. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay furitaanka kalfadhiga shanaad ee golaha shacabka baarlamaanka waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa khudbad uu ka horjeediyay baarlamaanka kaga hadla arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin musuqmaasuqa iyo nidaamka xisbiyada siyaasadda. Ugu yaraan waxaa geeriyooday 14 qof halkay dhaawacmeen ku dhawaad 30 qof oo kale kadib markii shil baabuur uu ka dhacay waddada isku xirta magaalooyinka Garissa iyo Nairobi ee waddanka Kenya. Shaqaalaha caafimaadka ayaa warbaahinta u sheegay in tirada dhimashadu ay intaas ka sii badnaan karto. Magaalada Qardho ayaa waxaa gaaray wafd uu hoggaaminayo madaxweynaha maamulka Puntland iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Madaxweynaha Puntland ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin amniga iyo nidaamka doorashooyinka ee Puntland. Magaalada Burcay ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay xubnaha golaha deegaanka, waxaana shirkooda jaraa'id ay kaga hadleen kulan ay la yeesheen gudoonka sare ee golaha wakiilada ee Soomaaliland. Wararka caalamkan waxaan idin kugu haynaa. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada militariga waddanka Algeria ayaa sheegay inuu dalbanayo in madaxweyne Abdul Aziz Bouteflika uu gabi ahaanba iska wareejiyo xilka madaxweynenimo ee waddanka Algeria. Hadalka taliyaha ayaa imaanaya xilli ay bannaanbaxyo ballaaran ay weli ka socdaan magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha waddanka Algeria. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu kugu haynaa warkeenna haddii ee beedmo. Way hadawdal ku soo dhawaada warkiyo fidsan. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka dawladda waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa khudbad dheer uu ka horjeediyay baarlamaanka, wuxuu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin musuqmaasuqa iyo nidaamka xisbiyada siyaasadda ee waddanka Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxa ino soo diray wariyaheena Zakariya Maxamuud. Munaasabada furitaanka kalfadhiga shanaad ee golaha shacabka Soomaaliya waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoonka golaha shacabka, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, diblomaasiyiin iyo mas'uuliyiin kale oo ka mid ahaa gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay howlaha horyaala golaha shacabka kalfadhiga shanaad, waxaana uu faray xukuumadda Soomaaliya inay soo dedejiso sharciyo ay ka mid yihiin sharciga doorashooyinka dalka si loo gaaro doorasho ku fiicooda. Shaqooyinka horyaalla waa kuwo masiiri ah hagaya yoolka qaran oo ah gaarsiinta dalka doorashooyin xor ah oo ku dhisan hal qof iyo hal cod. Sanadka markuu yahay 2020-2021, shuruucda iyo habraacyada hortabinta leh ee looga baahan yahay in lagu gaaro yoolka waxaa ka mid ah sharciga doorashooyinka, dib u eegista dastuurka, shuruucda kale ee aasaaska u ah doorashada sida sharciga jinsiyadda qofka Soomaaliga ah iyo dib u eegista sharciga axsaabta badan. Waxaa kaloo jira shuruuc kale oo muhiim ah oo xukuumaddu golaha u soo gudbisay oo heerar kala duwan maraya. Shuruucdaasi waxaa ka mid ah hindisi sharciyeedka maamulka iyo maaliyadda, dib u eegista xeerka saxaafadda, hindisi sharciyeedka maaraynta batroolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hadal ka jeediyay furitaanka kalfadhiga shanaad ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku jirto dagaal ay ku qasban tahay isbeddelna ay ku sameeyeen hay'adaha ammaanka. Waxuu sidoo kale madaxweynaha ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin waxqabadka dowladda 2 sano ee lasoo dhaafay. Mudane gudoomiye, mudaneyaal iyo barwooyin, dhinaca hirgelinta sharciyadda 2 sano ee maamulkii ku jiray waxaan saxiixay 2 sharci, halka 29 hindisi sharciyeed oo kale ay horyaalaan 2 gole ee baarlamaanka. In ka badan oo ka mid ah
شروعاً وحي مهم ويهي يرقلنتا حولها دولدا سيدا سيدا دوميا وشيغي لدقالك أكاك حسنة لدقالك مصباصوطة شرعي المامو كماليادا إيا حقسيتا عيدماد وآديا مهم نواع إنا عصري أصدا وحن حوق السابقين سيدي المدى الصوماليين ورمر وقارين العيان سياسات الهرنيعي وح الله وح الله وحا لما هديسا إن أنا قوضي جرنا أي نصو تكشي إن أنا قوان سياسة الهرنيعي هديت عمران كحت دورشويكا إيو لقان دورشادا إيه جمهورية الفدرالكا إيو سيوكاري سيوكاري ومداكا إيو قيبسي خيرات الدبيعية إيه جمهورية الفدرالكا صوماليين وحنا ما يستدعي إن الشرعيات كي دور شوينجا يتبوي بستا شرعيا حزبية سياسية ومهم هو إن صعد كالديمقراطية ضرب. وقدم بين مدحوينها سومالي مدن محمد عبد الله فرماج جوعيا سر رسمية أودا فري كالفريق الشناد يقولها شعب كسوماليا زكريا محمود تمعدة يونيفرسال تي في مقدشو ogeyraan waxa geeriyooday 14 qof halkay dhaawacmeen ku dhawaad 3 qof oo kale kadib shil baabuur oo ka dhacay wado isku xirta magaalada Garissa iyo magaalada Nairobi xarunta wadanka Kenya shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa gurmadka degdega ayaa warbaahinta u sheegay in tirada dhimashada ee imika loo gahay ay intaas ka sii badlan karto warbaahinta ku saabsan waxay noo soo diray wariyaha Sade Cabdi Tahliil ugu yaraan 14 qof ayaa ku geeriyooday shil waabarigii hore ee saakay ka dhacay wadada isku xirta magaalooyinka Garissa iyo Thika kadib markii bas ay la socdeen rakaab oo ka yimid magaalada Mandera oo ku dhacay gaari xamuula dadkii ka badbaaday shilkaasi lana socday gaariga baska oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in darawalka gaariga baska oo si xawli ah ku waday uu ku dhacay gaari lorry oo wadada dhexdeeda yaalay baska shilka galay oo ay leedahay shirkadda gaadiidka Madina Sacco Company waxaa inta badan basaskiisu ay u kala gooshaan magaalooyinka Mandera iyo Nairobi taliyaha booliska deegaanka yaata Joseph Kranja oo la hadlay wargeyska The Daily Nation ayaa xaqiijiyay in 14 qof ay ku geeriyoodeen shilkaasi halka 27 kale ay ku dhaawacmeen gudoomiyaha maamul goboleedka Mandera Cali Rooba ayaa taasi u diray helada dadkii ku geeriyooday shilkaasi oo dhamaantood ka soo jeeda maamul goboleedka Mandera waxaana ka mid ah dadkii ku nafaayay shilka ka dhacay saaka halkaasi mid ka mid ah ilaaladiisa sida laga soo xigtay gudiga badbaadada wadooyinka dalkan ee Kenya in ka badan 461 qof ayaa ku geeriyooday shilalka wadooyinka tan iyo bilowgii sanadkan 2019 Sade Cabdi Tahliil Universal TV Nairobi magaalada qaran ayaa waxaa gaaray wafd uu hoggaaminayo madaxweynaha maamulka Puntland iyo xubno ka tirsan golahiisa wasiirada wuxuuna madaxweynuhu kaga hadlay qodobada uu ka jeediyay magaalada Qardho arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga iyo waliba nidaamka doorashooyinka warbixinta ku saabsan waxa magaalada Qardho inooga soo diray wariyaha Maxamed Fantastic madaxweynaha dawladda Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo maanta si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Qardho waxaana madaxweynaha safarka ku weheliyay qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo baarlamaanka waxaana ku soo dhaweeyay meel magaalada Qardho ka baxsan kana xigta dhanka koofreed maamulka degmada Qardho kan gobolka iyo qaybaha bulshada Qardho markuu madaxweynuhu soo gaaray goobta soo dhaweynta wuxuu salaan sharaf ah dhex qaaday dadweynaha faraha badnaa ee ka qayb qaadanayay soo dhaweyntiis inta kadib madaxweynaha ayaa xariga ka jaray arga laga dhisay dhanka koofreed taasoo ay dhiseen urur lagu magacaabo ururka horumarinta degmada Qardho markuu madaxweynuhu soo gaaray bartamaha Qardho waxaa wadooyinka waaweyn lagu arkay dadweyne aad u fara badan kuwaas oo ku hadaaqayay soo dhawow madaxweyne afaafka hore ee dawladda hoose madaxweynaha ayaa kula hadlay boqolaal shacab ah ugu horeen gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan iyo gudoomiyaha gobolka Cabdullaahi Maxamed Barre iyo qaar ka mid ah ismada gobolka ayaa halka ka soo jeediyay hadalo soo dhaweyna way ku soo dhaweynayeen madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani mudane madaxweynuhu ku soo dhawow magaalada Qardho oo ah magaalada siyaasadda magaalada xubarashada magaalada dhaqanka intaba waxaan la ku soo dhawow hadba waxaan ku mahadcelinayaa shacabka reer Qardho oo ila xalay ku jira diyaar garow oo ballaaran ee ku soo dhaweynaya madaxweynahooda ay jecel yihiin mudane madaxweyne ummadii reer Puntland horankeedii iyo albaabkii laga galayay reer Puntland dhinaca gobolka Bari waa gobolka Karkar waana arkaas waana aragtaa shucuurtooda soo dhaweyntooda waxayna ka filayaan waxqabadkii santa sano oo ka bedelan 20-kii sano oo la soo maray hadday noqoto
nidaamka maamulka hadday noqoto nidaamka dhaqaalaha hadday noqoto amniga hadday noqoto kala dambaynta madaxweynaha hoos ku hadalle baa la yidhi waa lagu soo dhaweeyey gurigaagii baa lagu soo dhaweeyey kusoo dhawoaaaaaa waad aragtaa xilliga uu abaar intaan waa ka fiicnaan lahayd haddii roobo yahay waxaan rajaynaynaa intaa nala joogto in roobku noo cuko ugu horreysa haddaad ka soo baxday garoweyn magaaladii ku xigtay caasimaada weyn waxaanu kuu sheegaynaa bari oo dhan isaa laga garbo sidaa iyo si kada ida usoo baxaya anaga waxaanu ku leenahay qalimo ku weydiiyaan bay odhan doonaa dhaxla inaan loo qabno bari nahay oo aanu haddii eebaxinnay waxay kuiil qabto aanu iil qabno waognahay maalinta u horreysay oo adiga madaxweynaha u tiraahdo weeye xil badan bay iska saareen ay ku soo dhoweeyaan khayr badan bay kaa filayaan ugu dambeyn madaxweynaha dowladda puntland saciid cabdulaahi deni wuxuu dadweynaha qardho uga mahadceliyay sida diiran ay maanta ugu soo dhoweeyeen qardho waxaan ku faraxsanahay inaan maanta markii ugu horreysay ballantii halka aan markii isugu kaahi dambaysay ku kala tagna waxay ahayd ilaahay waxaan ka rajaynayaa anoo madaxweynaha inaan idiin soo noqdo ilaahay waa uga mahadcelinayaa waxa aan u rabnayna waxay ahayd oo aan u ballannay inaan ka shaqayno nabadgelyada inaan ka wada shaqayno xasiloonida inaan ka wada shaqayno horumarka dowladdu waxa ay rabtaa garbihii ay ku duuri lahayd inay garab ka mida magaalada qardho noqoto waxaana rajaynayaa inay diyaar u ahaan jirtay waxaa kale u diyaar garoodaan doorasho xor ah oo xalaala oo qof walba uu ka qayb galayo maxamed fantasi universal t v magaalada qardho magaalada burca ee xarunta gobolka togdheer ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay xubno ka tirsan golaha deegaanka waxayna shirkooda jaraa'id ay kaga hadleen arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin kulan ay la yeesheen guddoonka sare ee golaha wakiilada ee somalilan warbixinta ku saabsan waxaa magaalada burca inooga soo diray wariyaheenna xabiib cige qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada burco oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada burco ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan ay dhowaan golaha deegaanka burco la qaateen shirguddoonka golaha wakiilada somalilan xildhibaan cabdirasaaq xuseen jannaale xildhibaan afyare xildhibaan khadar nuux iyo xildhibaan mubaarak bidhi ayaa ka warbixiyey ujeedka kulankii ay la qaateen guddoonka golaha wakiilada somalilan qorayo faqradiisa sagaaliyosideetanaad in wixii cashuuraha ee dowladda dhexe ay u qabato dowladaha hoose dalka in si midaysan oo cadaalad ah loo qaybiyo xeerku wuxuu noo sheegayaa in loo eegayo marka la qaybinayo ama qaybtu ay ku salaysnaanayso gobol walba baaxadiisa iyo dadweynihiisa iyo wax soo saarkiisa kaasoo ay burco ka tahay ee iyo laascanood maxaa leeyahay ceergaababa iyo laascanoodba waxaan anagu doonaynay oo qodobka keliya aan ku doonayna wuxuu ahaa cadaalad maadaama dalka aynu wada leenahay khayraadkiisa aynu wada leenahay dadweynuhu uu yahay dadweynaheennii somalilan inay loo sinaado wixii khayraadahe ay leedahay iyo wixii hantiyahe ay leedahayba marka waxaanu soo jeedin in cashuurta 10%-ga iyo cashuurta 12.5%-gaba labadaba la ysku daro dabadeedna lixdeenna gobol si siman oo cadaalad ah loogu qaybiyo degaan baan nahay halkan waxaanu ku fadhinaa saddexdii xisbi qaran hadday kulmiyotay iyo hadday wadanaytay hadday cutaba oan fudhin oo dhanna waxaan ku hadlaynaa afka degmada kii shacabka degmada burco markii ugu horreysay aan cabashada xeerkan ka hadlo 2015 baanu ku hadalnay oon cabasho gudbinay 2017 baanu ku hadalnay 2019 oo maanta waxaan igu kalifay oo codkayga u maqasheen waa markii xeerka la furay ee la keenay golaha intii hore xeerka lama keenin lakiin waanu ka hadalnay dowladihii dowladdii iminka ee hore ee kulmiye ee 7 joogtay waanu kala hadalnay oon la shirno laakiin may soo bixin waxaan usoo jeedinahay xildhibaanada golaha ee ka soo baxay ee gobolka toledo iyo kuwa gobollada baryo oo isku noqonaya wadartu 9 oo markii 2018 loo qeybiyo guddoonka laga reebo ee waa kala badh waxaan u malaynayaa annagu waanu soo gaarsiina haddaatiin 9-kiina xildhibaan lixda gobol gobol baa wuxuu qaataa dhaqaalaha dowladaha hoose loo qabto dowladda dhexe u qabato 54 buu qaataa boqolkiiba 53 waxaa qaata degmada hargeysa gebidana 10 bay qaataa waa isku 54 shantii gobolo kale iyadoo isleeyihi suuragalla ma aha in gobol iyo dalkii isku in qaataan maanta waxaa looga hadlay in la geeyey waxa weeye xeerkaa la furin laakiin xeerkiiba maanta la furay wiigan dambaa la horrigaya golaha baarlamaanka dee ris rooskana waa la wada leeyahay dhaqaalaha dalka waa la wada leeyahay ama si siman wax loo qaato oo
degmo waliba xaqeed ha hesho ama cashuuraha la kala qaato deyn qaadka burca lagu cashuurayo yaan kala bay lagu cashuuro burca lagu cashuuro ka ceer gabal lagu cashuuro ceer gabal lagu cashuuro dadkan warba tashiilka ee u arkay reer gaar oo soo duulay warkada ay dadka qalqalinay baarlamaanka shaqaa inoo haya xeerkii iyo dastuurkiisa inoo haya ee wayna arkaan gobolada waxa dulmadii waxa dulmaneen waxa leenahay anagoon burco qulo hadlaynin waa inay dadka deeqdaa cadaaladda iyo sinaanta iyo horumarka jira Habib Ciga Xasan Universal TV magaalada Burco qaar ka mid ardada wax ka baratay iskuulada ku yaala gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose ayaa warbaahintu sheegay inaysan helin ballanqaadyo loo fuliyay oo la xiriira dhaqaalaha ku baxay waxbarashadooda warbaahinta ku saabsan waxa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyaheena Mas'uud Cabdullaahi Aadan ardaydan ayaa sheegay dalka Kenya in ay ku haysteen waxbarasho bilaash ah ayadoo sidoo kale loo sheegay in dalkooda ay ka heli doonaan waxbarasho bilaash ah hadda magaalada Kismaayo waxaa ku yaala iskuulo bilaash ah oo loogu talagalay ardayda ka soo noqotay xariiqaha qaxootiga dhadhaab kuwa danta yar iyo barakacayaasha xarumahan waxbarasho waxaa gacanta ku haysa wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland qaar ka mid ah ardayda dugsiga dhexe ee dib uga soo laabtay xariiqaha qaxootiga dhadhaab ayaa wasaaradda waxbarashada ka codsaday in dugsiga sare looga dhiga bilaash si ay u dhameystaan waxbarashada dugsiga sare waxaan iskuul waxaan ligan jiray furaha primary school la dhahay oo kaambixos ku yeelo been lama sheegay laakiin waxbarasho fiican waan baranay laakiin hadda waxaan kasii farxay inaan waddankay wax ku barto taas ayaa zaa'id aan ugu faraxsanahay wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsan lahaa hadda waxaan dhigtay iskuulka X Marino iskuul free ah oo wax walba laga barto haddana waxaan wasaaradda waxbarashada ka codsan lahaa secondary free inayna siiyaan haddana class 8 ayaan ahay waxaan haysanay buugaag aan akhrisano waxaan la siin jiri lahay dad fara badan waxaan haysanay dadna garab qabanayo sida hadda wasaaradda waxbarashada garab ayna siinaysa camal hay-ado waxaan markaan halka imaaday waxaan bilaabay waxbarasho waxaan imaaday 2017 bishii koowaad waxaan iskool ku soo biiray bishii labaad waxaan ka bilaabay fasalka lixaad hadda waxaan ahay fasalka sideedaad waxaan wasaaradda waxbarashada ka codsan lahayn inaan waxaan sameynaynaa imtixaano farabadan soomaalina wasaaradda waxbarashada waxay sheegtay inuu soo kordhin doono majaahiil farabadan waxaan ka codsan lahayn in ay na siiso iskool free ah oo secondary ah aan dhigan qofna unan dhignaynin malahan waayo malahan iskool aan ku xisaabtamayno mise dad aan isku halaynayno soomaaliya waxbarashadeeda waxaa lagu bartaa dadka waxaa laga qaataa badanaa lacag anigu waayo hadda lacag waxba kuma barto waxaan dhihi lahaa wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka jubbaland dowladaha oo dhan madaxda wasaaradooyinka dadka dhan waxaan ka codsan lahayn inayna siiyaan waxbarasho free ah annaga iyo inta naga dambeysa oo walaalaheena ah waxaa jira dad badan oo kasoo laabta xiriirka qaxootiga iskoolkeena ma dhigta kelix qof oo ritaniis ah waxaa dhigta IDB waxaa dhigta host community IDB-ga ritaniiska ayaa u badan ritaniiska ayaa u badan mid kale waxaa jirta gabdho fara badan oo aaminsan inay dad fara badan xitaa gabdhaan ku dhigan wiil gabdho oo aaminsan inay iskoolka waxbarasho lacag laga qaadanayo waxaa dadkaas ugu baaqi lahaa in ay fuudkooda mustaqbalkooda ay dhistaan iskoolka ay imaadaan sida annaga waxaan u baranay camal waa dad walaalaheena instuktorna midda kale waxaa wasaaradda waxbarashada ka codsan lahayn inayna siiyaan buwaag waxaan rabnaa waxyaabo aan wax ku akhrisano hadda ma haysano nalalmasayno lagu mana garab qabanin buwaag mise waxyaabo waxaan ku akhrisano intaas ma haysano qalab macalimiinta wax ka dhigay iskuulka X Marine ee magaalada Kismaayo ayaa dowlad goboleedka Jubbaland ka codsaday in kor loo qaado waxbarashada oo ardayda iyo macalimiintaba laga caawiyo buugaagta akhriska wasaaradda waxbarashada midalan macalimiinta inay fiiriso baahiyaha gaarka ah sida macalimiinta hadii iskuulka ay jirto macalimiinta dayiriin inay baahidaas ay wax ka qabato kormeera ay ku sameeyso wasaaradtaas aan ka codsanayna maadaama ardayda ay badan yihiin iyo macalimiinta midalan heedaha iskuulka maamula sida LWF ee oo international iskuulka ay dhistay iyo hay'adaha dawliga oo jira non-governmental organization iyo kuwa international-ka kuwaas horta adeegyada iskuulka bixiya sida facilities-ka oo yar hada kuraasaha oo kale ilmihi maadaama ay u badan yihiin afar kursi Mas'uud Cabdullaahi Aadan TV Universal magaalada Kismaayo Mas'uuliyiinta wasaaradda beeraha ee Soomaaliland ayaa kormeer shaqo ku gaaray mid ka mid ah buundooyinka waaweyn ee laga dhisayo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaana mas'uuliyiintu ay sheegeen inay ka go'an tahay dhismaha adeegyada aasaasiga ah ee bulshada
warbixinta ku saabsan waxa magaalada Boorama inooga soo diray wariyaha Xuseen Cateye. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Seed oo maalmihii u dambeeyay kormeer kala duwan ku sameeyay deegaanka kamid gobolka Awdo gaar ahaan degmooyinka Xeego iyo Baki ayaa maanta waxa uu booqday halka uu maray bridge dhawaan dhagax dhigay madaxweynaha Soomaaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi oo isku xiri doona galbeedka iyo bariga magaalada Boorama kaasi oo ka soo dadoo xaqoorgaab ee magaalada Boorama adaba kormeerkani uu ku weelinayay gudoomiyaha jaamacadda Amud Professor Saleeban Axmed Guleed ayaa ugu horreyn halkaasi waxa uga warbixiyay halka uu maray bridge-kan iyo marxaladiisa injineerka isagu gacanta ku haya bridge-kan waxaanu halkaasi ka sheegay waxaan xaqiiq soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha waxa uu socdayna waxa ahayd deeq u qaybinayay oo beeraha u qaybinayay iyo kormeer xagga horumarka gobolka kulli doonaya inuu deeq warbixin ka qaato waa kan hadaba geystiisa isaguna professor Saleeban Axmed Guleed gudoomiyaha jaamacadda Amud ayaa isaguna halkaas waxa uu ka sheegay waxay nala jooga wasiirki wasaaradda beeraha iyo horumarinta beeraha iyo wafdi uu hoggaaminayo oo inoo kormeer inoogu yimid saacadda wasiir Breshan waad ogtihiin oo waxa maalgelisay dowladda Soomaaliland madaxweynaha aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa hawsha oo mar walbaan rusnaa ilaahay bacda allah waa Bresh loo baahnaa ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Seed oo ka warramaya booqashada uu ku soo gaaray bridge-ka ayaa waxa halkaas ka sheegay tii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta soo booqdo bridge-kan oo ah runtii bridge-ka ugu muhiimsanaa ee gobolkan ka hirgala runtii bridge-kan waa waxaan anigu arkayaa inuu yahay bridge halbowle u ah gobolkan Awdal gaar ahaan deegaanadan oo dhib badan qabay iyo shaqaale weynaha bridge-ka ku hawlan hablo iyo wiilba waxaan leeyahay waxa uu dadaalaysaa waa dalkiinii wax loo qabanayaa waa dirtiinii waxaan aad runtii ugu mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo maalintii aan halka jaamacadda ku soconay Baruseel halka dhagax ay noo dhigay dibadda markiiba ka dhabeeyay in shaqadii dhaqaaqdo iyadoona taasina xusid mudan tahay inaynu xusno marka waxaan u baahanahay kaabayaasha dhaqaalaha ayuu kowka noqon doonaa isu socodka dadku sahli doonaa dhibaatooyinkii dad deegaanku ay qabeen oo dhani halkaas ku hari doonaa inigana waxaan leeyahay ilaahay miisaanka xasaasadka inagu daro kullayna muxuu ahaayey waa in wax kasta oo dadweynaha wax u qabanaya waa in dhinac looga soo wada jeestaa oo la isku garab siiya anaguna waynu garab taaganka wasiir beer ahaan iyo ka wasaarad ahaanba waynu garab taagannahay wixii annaga xaggayga ku xidhma iyohoba waynu la garab joognaa Xuseen Cateye jaamac Xuseen Gaafne telefishinka caalamka Universal TV Boorama magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waddanka Mareykanka ayaa lagu qabtay xaflad qalinjabin ah oo ay ku qalinjabiyeen qaar ka mid ah ardayda baratay xifdinta Qur'aanka Kariimka waxaana xafladdaas goobjoog ku ahaa arday, macallimiin iyo waliba waalidiinta ardayda oo iyagu dhammaantood u dabaaldegay xafladda qalinjabinta wariyaheena inooga soo warramay magaalada Minneapolis ayaa warbixintan inoo soo diray munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay isla markaana shahaadooyin iyo abaalmarino lagu gudoonsiinayay 19 arday ah oo baratay Qur'aanka Kariimka isla markaana muddo 2 sano ah ku bartay 4 ka mid ah qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka ah ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ardaydan oo ka aflaxday macahadka Abu Bakar As-Siddiq ee magaalada Minneapolis ayaa munaasabadoodii waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimada ugu caansan dalka Mareykanka waxaa sidoo kale hoolka soo buux dhaafiyay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan ardaydan ayaa ugu horeen bulshadii ka soo qayb gashay munaasabadan u soo bandhigay qiraa'ooyinka kala duwan ee Qur'aanka Kariimka ah wayaquluna ya waylatana ma li hadhal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabira لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها وقل إني أنا النذير المبين كما Thank you.
المبتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين أميم حميم والكتاب المبين إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون معلن عبد الناصر محمود فارح او اها معلن كي سو برباري ارديدان اسلام مركانا سو بري قراءوينكا كلا دوان ايا وحا او لها اللي تي فيغا يونيفرسل اسلام مركانا وحا او كور بحين ايا مناسبادان هالكا لغو غبطي لده ماانت هالكا نقرد عدي وحي كساب سانايد سقالي طوان اردي او كميد ارديد مسجد كا او بكر صديق با وحي دميسي قيب قراءات كميدة افر قراءو قراءة غوريس وقراءة من عامر الامام من عامر طلبات وحن لاي وامام عاصم صدحاد إمام الكسائي أفراد نحو إمام خلف العاشر حفلة داسة ماركا أنو ماانتا ماشان كو قبني وحان كل رجلين أرد داس سودة دا شيء قرآن كبرتي حفظي دي هادان قراءات كبرتي الحمد لله أددكو آدو ماانتا وفرح صناي أرد دو ويفرح صنايين وحام هاد إليها بأم كم مهاد سن ماركا لباد وح اسكال والدين تي معلمين تي ان ارددان سو دياريي وقت كو سو بخيي اي مركز كي وح كو برتين اي علمادودي با ان الله سبحانه وتعالى وحن كبرينا هدا وخي كدنبينا اني سي دمهيان قرانك ايو دينتا ايو قراءات كبا ان امدان ايو كوميونيتيغان ايان فعان تو معلنكاي وحن كو دونسينينا الاف تاس او قالي اه او ان هاي لعق هدا بربوريسا اي وح ان اولي او وقت دير قادنيا ان رجينا عرورتي سيناي فيريان ان بدن انغو واردينتا السلام عليكم مالي نغو غدون جزاك الله خير ما شاء الله جزا عمر عبد الرشيد او كم من اها ارديدي مانتا لا ابال مريني او لها لي تي في يونيفرسال ايا كا ورمايا وددي ادكيت او اي سو مارين بلسه وحا او شيغي ماركي دنبه اني غارين مريحي معانا او اي مانتا غرانيان هذا أفرح سنة هي مانتا أن قلن جبنتا أن قرآن كقراءة الحمد لله مدو درسنا سوى ذي أن آذن وأتكاد لكس الحمد لله إلهم هذه سوادة مي مانتا أنت تاقان هاي هذا أفرح سنة الحمد لله الحمد لله ضد بضنا هوشنا إلا صو قلب قلي أن والد كي كوكي هاي أن جهدي إلا عاق وقت إيقو صبحيان مركو حدي لها جزاكم الله خيرا أن مدى لواد معاني كيغا او قرانكي صوبري هادانا قرانكي مكادمي او حفديي قراءة ذانا اي بلابي اي متوتا شاطو يادا اسينو حدين لها جزاك الله خيرا واماركي اوغوه ريشي او اردي لما يستي قراءات كا قرانكا كريم كا او اي صوبان ديغان معلمين تم معهد كا ابو بكر الشديق اي مقالة دا من يابوليس وركا نغسو غاريا مقالة دا جوهري حرونتا قبل كا شابي لدى نحايا شيغي ان قار كمي ذا عيدما دي كعبانا يمشار الان تا دولة دا ودنك سماليا اي دب اغلاب تين قوبيها اي كسو تاقين واركي مكا نغسو غاريا مقالة دا جوهر سيدي شيغي يدو قار كود نمشارود كودي دب لو غارسي واسيدي عيدما دا اشيغان ورباهين تي قار كمي ذا ان كستو اي حسين ان اي ولي جران قار كمي ذا عيدما دا وان هلين مشار كودي وسيدة هذا الكود جينه وربحنا تاكو سابسن وحايمي كما قال ذا جوهري نوغا صدر وريهين إبراهيم علي النور إذا ماذي كقدو سنان مشار لانتا ايا وحي بلابين ايا ديب غلابتان فريسمية دفاع كاقا جيرين قيبا كميدا قوبل كشاب الله اللحي كدي مركي إذا ماذي توضو بادن ايا هلين لعقيه كمغنا إذا ماذان ايا لعقا وضا اللوغو شوغي اكونا ذي لو سمي اي مركي لديبان جلين ايا قار كميدا سراكيشي إذا ماذا كسو كان حرنت التوبرك إذا ماذا أهيل ويني يدعان كعلى عدد قبل كشاف الله الدحى أيها حقيقي إذا ماذا أنت وضع بدن إني أصعد عدي لعجها مشارك هذا مت كميدا إذا ماذا قيبت تطويل باتنات جوتد سدحات يا تي في يونيفرسال أو شيء جي إذا ماذا أنت وضع بدن إني هلين لعجيه كمغنا سوري سنوها نصو بعدي إن أعرف شذي ندك تصنع سير بار لبانك مدعوينها حكومة دقلا فلنت إن أعرف شذي نجارشين ساز على الدفاعي دي وكسو ذبحنا إنك استو أنا كسو بحن
oo aanan soo wada bixino ciidamada aan qaar ugu soo tagnay laakiin intee xaq u laan tahay ay soo baxday ee gudoodku balad ku soo suubisay xiradii hore heel weyn in kadib markii cabasho badan iyo dood badan ay timiday in xuquuqdeena baa dib u helnay waxa kuuna soo gaaray garoonkii iyo ciidanka inta bilood oo naga maqneyd garanka waxa naga maqleyd 2 bilood mushaaradkan 4 bilood qaar basii wax uga maqnaayeen ay mowdu heshay markaas garanka kuuna soo gaaray in wada hadal kadib garanka noo yimiday waxaan lagu wargeliyay mushaarkiina la sii doono muddo mugilis ka dawareego leeska dawareego difaaciidina lag soo qeyliyaa oo email aan ka soo tagnay ilmeheena xasaaskeen ay jiraan ay u tun nagu tahay hadana guriyihii gadaalo iyo difaaciidii iyo dadkii aan u soo tagnay tiradoodii ay door dhibaato ay nagu tahay hadana xiradii joogisteed iyo gudoodkii ay dhibaato nagu tahay ay joognay mar alla markii ay lacagta ugu horeysay ciidamada soo gaartana rag baa isku aamiyay saraakiisha go'aan noo suubisay ragna difaac ay degan yihiin ragna xasmale ragna muqdisho ay degan yihiin waxa muqdisho deganay maadaama 4 bilood asoo mushaar qaadeen oo difaaca joogay xamra loo fasaxay oo guriyoodii loo fasaxay ha ragna waa la qoondeeyay waxa loo soo qoondeeyay in difaaca ciidamadii joogay ay xoojiyaan si ay ciidamada kale si ay u soo dhameystirmaan ee difaaci oo goobti goob ay ciidan ay noqoto oo loo ekeysay ciidamadii hore waxaan u soo noqon oo uga baahiyaa ka jira gobolka iyo halkii Shabeelle iyo dadkeena iyo ilmeheena joogay Jowhar iyo Mahaday iyo meel walba iyo inta difaaca meel walba askari la geeyo waa ku aruso ilmo ku dhalay xaskiisii ilmihiisii ayaa joogay adigu adoo imaado biri cid soo guureysa dhibaato waay in maadaama ay ilmeheena iyo caruurteena ay taagan tahay ay soo cabahaayaan waa soo guureyna ay leeyihiin ana awoodin hadana inaan soo rarno mihi oo lacag hadda lagu soo raro oo aan soo xamar ku keenno mahayno waxaan ku qasbanaa markay inaan naqano oo guriyi ku naqano difaacidii aan ku naqano si aan dalka iyo dadka iyo diinta baa ugu shaqeyno qalqalka ummada Soomaaliyeed soo gaarin waxaan ka leeyahay waan naqanay hadana ciidamada xogta dalka Soomaaliyeed difaacaynaa ku naqanay habeen maalin waxa u taaganahay inaan idin difaacno ciidamadan oo tir ahaan gaaraya 700 askari ayaa markii hore waxay ka soo baxeen garoonka diyaaradaha Jowhar deegaanka Qalimow degmada Mahaday iyo deegaano kale waxaan la filayaa maalmaha soo socda ciidamada dhamaantood inay dib ugu wada laabtaan fariisamihii ay soo baneyeen ciidamada markii ay ka baxeen furmiye ay joogeen waxay baqdin iyo qalqal ku abuurtay bulshada ku nool deegaanadii ay ka baxeen Ibrahim Cali Noor TV Universal caasimadda Hirshabelle Jowhar Mas'uuliyiinta gobolka Sool ayaa warbaahinta u sheegay isla markaana sheegay inay ugu baaqayaan dadweynaha ku nool deegaanada hoosimada gobolka Sool inay ka faa'iideystaan barnaamijka caafimaad qasatan barnaamijka indhafiqista oo laga fulin doono deegaanada hoosimada gobolka Sool waxaana mas'uuliyiintu ay sheegeen inay muhiim tahay in dadweynuhu ay is diiwaan geliyaan warbaahinta ku saabsan waxa magaalada Lascaanood inooga soo diray wariyaha Qadar Faarax Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud jiray ayaa shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa isagoo baaq u diray shacabka ku dhaqan magaalada Laascaano isagoo ugu baaqay inay ka faa'iideystaan qaliin indhaha oo 19 bishan maalinta Sabtida ka bilaabmi doona isbitaalka guud ee magaalada Laascaano waxaana loogu talagalay qaliinkan indhaha inay ka faa'iideystaan ku dhawaad 500 oo qof iyadoona inta in ka badan la daweyn doono Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud jiray ayaa ku baraarujiyay shacabka gobolada Sool Sanaag iyo Buule inay ka faa'iideystaan qaliin kan fiiqida indhaha ay bilaa lacagta ah wacyi gelin in bulshada ku dhaqan gobolka Sool iyo gobolada xiriir kala leh sida Haysimo Saraar Buhole iyo cidii kale xiriir la leh wacyi gelinta aanu dirno dadka gobolka Sool waxa weeye waxa dhawaan ina soo gaaray 19 bishan 2019 ka hay'adda Albasar Foundation oo runtii hay'ad ah Islaamiya oo runtii ka shaqeyn doonta indhaha hay'addaas waxay sameyn doontaa 500 qof oo gobolka Sool ah ay indhaha u qali doontaa in ka badan way duwayn doontaa marka waxaan dadka gobolka Sool iyo nawaaxigiisa ku dhaqan tuulo degmo ila xaafad ila beer aan ku wacyigeliyana inay ka soo qayb qaataan arintaas si degdeg ah oo ka faa'iideystaan adduunka fursada maalin baa la helaa maalinta aad heshaan inaad ka faa'iideysataan dhammaantiin oo si hagar la'aan aad u timaadaan waa hay-ad casri ah runtii oo si casri ah u qali doonta ma tegi doonto iyadoo dawada iyo qaliinka dhammaystirta oo ma aha qoliyihii hore intay yimaadaan saacadaha shaqeeyay tagi jiray
todoba cisho oo lagu dhameystirayo indhaha qalliinka oo qofka isagoo daawoobay oo la qalay oo la jeegareeyey ayay ka degi doonaan waddanka. Marka waxaan runtii mar labaad iyo mar saddexaadba aan ka codsanaa dadka inay kasoo qayb qaataan arintaas 500 ee qof indhaha loo qalayo iyo wixii kale ee daaweyn ah ee u baahda ilaa indho, ilaa muraayado, ilaa wax walba everywhere inay ka qayb qaataan. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Sool ayaa shacabka magaalada Laascaanood ugu baaqay inay u diyaar garoobaan raxmaadka Rabbi, kaasoo shalay galab ka curtay qaar ka mid ah deegaanno hoostaga magaalada Laascaano. Erkuna waa cusub yahay. Waxaan kaloo dadweynaha gobolka Sool kula dardaarmayaa in ay qashinka iyo waxyaabaha dhibaateeya xilliga roobku yimaado, maadaama xilli roob aan galnay, ay runtii iska hagaajiyaan inay gacmada la baxaan, inay meelaha biyuhu maraan runtii la furo oo si biyuhu ay sidii loogu talagalay u socdaan laga shaqeeyo. Dowladda hoose ee degmada Laascaanoodna waxaan iyana ku wargelinayaa inay jidadka banayso. Wakhtar Faarax, khatariga wararka telefishanka Universal, magaalada Laascaanood. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay kormeer ku tageen goobaha iyo xeryaha ay ku sugan yihiin dad barakacyaala oo ku sugan deegaanada hoosimada gobolka Shabeellada Hoose, waxayna mas-uuliyiintu sheegeen inay gurmad degdega la gaari doonaan barakacyaasha. Warbixinta ku saabsan waxaa degmada Afgooye inooga soo diray wariyaheena Cabdiweli Cali Online. Mas-uuliyiintan oo isugu jira xubno ka mid ah maamulka sare ee gobolka Shabeellada Hoose iyo maamulka degmada Afgooye ayaa si wadajir ah maanta usoo kormeeray ilaa iyo 2 goobood oo ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, islamar ahaantaana ay degaansanayaan dad barakacyaalo kasoo hayaamay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdinaasir Caalim Ibraahim, gudoomiyaha degmada Afgooye oo la hadlay TV-ga caalamiga ah Universal kormeerka kadib, ayaa sheegay in dadkan la gaartiin doono teendhooyin ay ka dhigtaan hoy, maadaama guryaha iminka ay degaansanayaan ay yihiin kuwo ka samaysan cooshado, islamar ahaantaana lagu guda jiro xilli roobaadka gu'a, kuwaas oo unba dhihi karin qoraxda iyo roobabka. horena aan ku tagnay, haddana qiimeena aan ugu tagnay si aan ugu qaybano teendhooyin ay gabaadkaga dhigtaan qoraxda baxaysa iyo xilli roobaadka fuudda nagu soo haayo. Waxaan tagnay onadkii keedka galleyda Kaamam, meesha ku yaala, ilaa iyo dhowr iyo adii 70 qoys ee meesha kula soo kulannay, soo aragnay, dhibaataysan una baahan in la siiyo teendhooyinka. Waxaa jira teendhooyin horey noo soo gaarsiisay wasaaradda gargaarka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo keedkan ugu jira. Annaguna waxaan sameynaynay xog aruurin oo run ahaantii horeyna waa ku sameynay. Marka si hadda aan ugu qaybino teendhooyinkaas, waxaan sameynay sidoo kale tababar aan ku sameynay miliyada iyo hoggaamiyeyaasha kaamamka si ay u dhisaan teendhooyinkaas, annagana aan u fasilita gareyno u geyno agabkii, aan u geyno shaqaalihii. Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in qaar ka mid ah dadweynaha ku nool deegaanada hoos yimaada gobolkaas la gaarsiiyey qalabka dhaliya tamarta korontada iyo weliba fududeeya ceelasha biyaha. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray iminka wariyaheena Yuusuf. 2006 geeska Afrika wuxuu wajahday abaar daran oo ay Soomaaliya ka mid ahayd, waxaana Soomaalida abaartaasi ugu magac dareen Sima Reeguuraaga. Markay ku adkaatay biyihii baadkii oo ay xooluhu iyo dadkuba heli waayeen, waxay taasi ku keentay in naftooda ay la baxsadaan iyagoo naf biday magaalooyinka u dhowaa, halkaas oo ay ka samaysteen nolol aasaasiya oo aan lahayn biyo ku filan, caafimaad iyo waxbarasho. Hay-adaha taageera arrimaha bini'aadantinimada ayaa sameeyay isku dayo wax uun loogu qabanayo, taasoo lagu taageerayo biyaha oo aan looga maarmin nolosha. Degmooyinka Bursaalax iyo Goldogob iyo deegaanka Xero Jaalle oo hoos timaada Goldogob ayaa Ururka Badbaadada Caalamiga ee loo yaqaan IRC waxay ka taageertay aaladda cadceedda ka dhalisa ee tamarta ee loo yaqaan soolarka, kuwaasoo ceelal biyood ku yaala degmooyinkaasi ugu rakibtay. Sidoo kale haamaha biyaha lagu keediyo waxay ka taageertay xarumaha caafimaadka deegaanka Xero Jaalle iyo degmada Goldogob. Dadkii ka faa'iidaystay oo aanu la hadalnay ayaa inoo sheegay inay adkeed marka hore inay helaan biyo ku filan iyo masaafaha ceelka oo ka fog. Markii hore waxaan qabnay dhibaato iyo biyo la'aan, hal ceel oo matoor keliya leh baa meeshaanu ahayd. Haddeertaana waxaa yaalla soolar 24 saac biyihiisu socdaan. Hay-adda IRC waa u mahadcelinaynaa
dadka biyuhu tunkay ku soo qaadan jireen, magaalada inta qaataan matoorka cabaar u jiray biyaha ka soo dhaansan jireen. Wixii dhowr biyo lagu keenayna waa dareemi kartaa inaysan reer qoys ayba biyo baahidoodii dabooli karin. Marka waxaan u mahadcelinaynaa hay-adda IRC oo noo xirtay biyaha noo geliyeen. Waxa weeye maalintii waxay cabbaan marka u yaraato inay cabbaan 5 fuusto, 6 fuusto, 4 fuusto, 3 fuusto, in maalinta ay cabbaan bay u dhowday. Sababta ay u cabbayaan baahiyahooda dhan bay ku fulsadeen. Ilaahay qadartiis waxaa dhowaan yimid hay-ad la yiraahdo IRC. Hay-addaasi runtii waxay naga caawisay markaan u sheegnay duruufaha iyo baahiyaha ka jira ceelka. Solar system inay ku xiran ceelkii. Solarkaas runtii wax badan naga caawiyey ama naga yareeyey koostigii kharashka shidaalka ama dayactirkii matoorka, iyadoo la helay saacado uusan matoorku shaqayn jirin oo uu shaqeeyo oo uu ku shaqeeyo qoraxda. Bulshada reer Galdhogob ama qaybta bishacas ay u qabto haantu inay yaraatay oo noqotay haan yar, oo markii biyuhu ay go'aan ay ka fargareyn weyday gabdhihii dhalayay in biyo dameer ah loo keeno magaalada ama booyad, waxay noo dhisan haanta weyn ee qaada 60 fuusto oo biyaha ah. Maxamed Saleeban Diiriye iyo Xasan Faarax Maxamed Ayaxle waa gudoomiyaasha degmooyinka Bursalax iyo Galdhogob oo ka tirsan gobolka Mudug ee Puntland. Waxa ay ka mahadceliyeen gacanta taageerada ay ka heleen hay-adda IRC. Solarka hay-adda IRC ay noo saartay ceelkaasi waxa uu naga anfacay, waxa weyn buu naga anfacay. Ceelkii wuxuu soo saaray biyo aad u tiro badan oo fiican. Waxaa ka faa'iidaystay 2 barakacyaal oo la yiraahdo Horseed iyo Raxma, kaasoo ay ku nool yihiin dad masaakiin oo barakacyaala oo horey aan u heli jirin biyo. Ilaa 2 kilomitir baa la gaarsiiyey biyahaas oo in ceelkii maaragtay looga jiido. IRC mashaariicda ay ka fulisay labada taangi iyo ceelka soolarka ay saadhay, labaduba wax bulshada u baahnayd oo looga faa'iidaysan lahaa qoraxda oon electric iyo banaafta midna u baahnayn bay ahaayeen. Bulshaduna waa ka faa'iidaysatay. Marka degmadana sharafay u tahay, ciddii qabatana waa uga mahadcelinaynaa. Yusuf Maxamed Axmed, Universal TV, magaalada Galkacyo. Way ay daawadeen wiil ka nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal TV studio-heena magaalada London. Wararka caalamkan waxaanu kuga haynaa taliyaha ugu sarreeya ciidamada militariga ee waddanka Algeria ayaa warbaahinta u sheegay inay ka go'an tahay in uu dalbanayo in madaxweynaha waddanka Cabdulcaziz Bouteflika uu iskaga wareejiyo xilka madaxweynenimo ee waddankaas. Hadalka taliyaha ayaa imaanaya xilli ay jiraan banaanbaxyo ballaaran oo ka soconaya gudaha waddanka Algeria, iyadoo banaanbaxyaashii badan oo ka mid a ay dalbadeen in madaxweyne Cabdulcaziz Bouteflika uu iska wareejiyo xilka madaxweynenimo ee waddanka Algeria. Kumanaankun oo ka mid ayaa iskugu soo baxay magaalooyinka waaweyn iyo gobollada kale gedisan ee ku yaala gudaha waddanka Algeria, iyadoo ciidamada amniga iyo weliba taliyaasha ciidamada iyo qaasata kuwa poliiska iyo militarigu ay sheegeen in ay mar walba ay ka go'an tahay inay ilaaliyaan xasiloonida, kala dambeynta sharciga, iyo weliba sare u qaadidda cadaaladda. Taliyaha hadalkiisa ayaa waxa uu ku saabsanaa mid si toosa ugu taageeraya banaanbaxyaasha iskugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada caasimada iyo guud ahaanba gobollada kale ee ku yaala gudaha waddanka Algeria. wuxuuna taliyuhu sheegay in ay muhiim tahay in madaxweyne Cabdulcaziz Bouteflika uu iska wareejiyo xilka madaxweynenimo ee waddankaas. Banaanbaxyaasha ayaa sheegay inaysan marnaba aamini doonin madaxweyne Cabdulcaziz Bouteflika kadib markii horey uu sheegay in uusan mar kale isku sharixi doonin inuu noqdo madaxweynaha waddanka Algeria. banaanbaxyaasha oo warbaahinta caalamka la hadlaya waxay sheegeen in hadalkaas uu yahay mid keliya dhagaha dadka uu ku soo jiidanayo, laakiinse aan run ahayn. haweeney lagu magacaabo Miraziya oo iyadu la hadashay warbaahinta ayaa waxay sheegtay in ay soo lugaysay muddo 3 maalmood ah iyada iyo ehelkeedii asxaabteeda inay ka yimaadeen gobollo kala gedisan si ay u banaanbaxaan oo iga soo horjeestaan. waxay ku tilmaamtay madaxweyne haysta kursiga waddanka Algeria oo sida hadalka u dhigtay oo ku haysta si xoog ah. si kastaba haatee, afhayeenu hadla wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Algeria ayaa waxa uu ugu baaqay banaanbaxyaasha inay ilaaliyaan dhismayaasha taariikhiga ay ku yaalla gudaha waddanka Algeria, ayna ugu baaqay inay ka go'an tahay kuwa banaanbaxyaasha ka tirsan ee rabshadaha wada ee Tirakoobka ayuu sheegay in ay ka hortegi doonaan. wuxuuna afhayeen ku hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Algeria oo warbaahinta u sheegay inay ka go'an tahay in ay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonida. dhanka kale, banaanbaxyaasha ayaa waxay sheegeen in haddii madaxweynaha waddanka Cabdulcaziz Bouteflika uu ka tegi waayo ama uu wareejin waayo xilka madaxweynenimo, iyaga oo lugeynaya ay ugu tegi doonaan xarunta madaxtooyada ee uu joogo
إلا أو كدغان أي سان جوجين دونين بنابحاس وحي ورر أو كساسان سياسة دوادن كي الجيري هدية بين مداو ديال وحدكو داوادون تان ورر كينا دنبي بلسين تاسو حاين أو قيد الروحي نغسو غاري دالكا وقدي سيدة بدي سموني أقرين يا رقوة محمد سعيد صحاف انتينو كوكل من أوركا أوركي سيحيغة وابهد ورركا تليفيشن كعالمي غا يونيفرسل استودي هنا مقالة تلندن وينكيغة تغي سيداسيو نبدقليو